xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shir ku yeeshay xarunta filla Hargeysa ayaa waxa ay cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur isla markaana waxa ay sheegeen in arintan hadii aan laga laaban ay sababi karto in ka badan 30 xildhibaan oo shir ku yeelatay xarunta filla Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen laba qodob oo ay ka mid tahay weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo khasaarihii halkaas ka dhashay iyo waliba hadalkii ka soo yeeray xeerraaliyaha guud ee qaranka waxaana shirkaasi jaraa'id ka hadlay xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo markaas ka warbixiyay qodobadii ka soo baxay kulankii ay ku yeesheen xarunta filla Hargeysa. Midda koowaad waxay si aan leexleexad lahayn u dhaleecaynayaan u cambaareynayaan weerarkii xalal loo geystay guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkaas oo ay lix qofood gabar iyo shan wiil ku dhinteen aan waxba galabsanin saddex qof oo Cabdiraxmaan ku jirana lagu dhaawacay isla markaasna Cabdiraxmaan isagoo dhaawaca xabsiga loo taxaabay. Cabdiraxmaan waa xildhibaan hore, waa wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya hore u soo noqday, waa murashax madaxweyne oo laba jeer isu soo taagay markii u dambeysana madaxweynaha Soomaaliya hadda la tartamay. Marka weerarka gurigiisa lagu qaaday oo ay nisa qaaday sida naloo sheegay booliska xaggiisa aan ka imaanin, waxay u arkeen xildhibaanadu inay tahay sharci darro, inay tahay khalad siyaasadeed, inay xorriyadda ra'yiga iyo qofka inuu cabbiro fikirkiisa saxda ah iyo sida uu aaminsan yahay siyaasadda inuu u jaalanji garayn karo aragti ka soo horjeeda oo khaldan ayay u muuqatay weerarkaasi. Sidaa darteed xildhibaanadu si aada oo aan kala har lahayn ayay u cambaareeyeen. Waxaa kaleeto oo xildhibaanadu qodobka labaad ay codsanayaan in Cabdiraxmaan xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeyso sida Cabdiraxmaan dib oo xorriyaddiisa ugu soo celin lahaa. Xildhibaanaduna sidaasay dalbanayaan sida ugu degdegta badan oo ugu dhaqsiyaha badan. Intaasi kadib waxaa hadalkii qaatay Yuusuf Geelle Ugaas ayaa si adag waxa uga hadlay weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaaday, waxaana uu sheegay in ay ahayd marka hore in digniin loo gudbiyo kadibna lala hadlo, laakiin tallaabada laga qaaday waxay ahayd arrin fool xun oo khalkhal siyaasadeed abuuri karta. Runtii arrin aan aad uga xunnahay weeye, arrin cid kasta oo maqashay waddanka 2018 oo hadda la gelayo dimuqraadiyadda loo socdo ee isu tanaasulka iyo meesha dalkan laga keenay in qoro lagu celiyo oo maanta la yidhaah haddaad fikrigay ka hor timaado baa sugan kula dhacaya, runtii wax la qaadan kara maahan. Arrinkaasina waa arrin aan aad u cambaareynayno. Waxaan leenahay si miyir qab arrinta ha loo wajaho. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan hana lagu soo wareejiyo xorriyaddiisii. Haddii la dacweynayana prosesska hal la maro muwaadin waa dembi wuu yeelan karaa. Arrinka kale oo laga hadlo waxa weeye dadka ayagoo hurdaya intii meesha loo tiga la xasuuqay, ayagana waxaan leenahay dadkii dhintay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun, dadkii dhintay oo ka dhinteen iyo ehelka uga tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlaynaa afka muxuu ahaa dowladda, meydkaasna dadkii iska lahaa ayadoon loo geyn yaa waxaa la marsiiyey muxuu ahaa si jujuuba oo sidii nimankii arxandaraha camal, yaa waxaan maqlaynay inay la yidhi ciidamadii la xasuuqaya ayagana duugay. Arrinkaas waa arrin ayadoona geeri labaada. Waxaan leenahay madaxa dalka xagunta warbihii waaye meesha maanta loo wado baasha ha laga joojiyo. Waan ka talinaynaa haddii aan la idmo mana aqbali doonno sida aad la socotaan waddankan laba nin oo aqoonyahana oo dhallinyaraha madax ka ah ayaandood waxaad maqlaysan maamul goboleedyadii iyo duulaan iyo xoga qababaxa ka jirtay. Markii laga wada hadlay waa laysu tanaasulay oo waa la celiyey. Midii labaad lagu soo qaaday dimuqraadiyandana waa midda maanta muuqata. Fikirkaya dadiga hortimaadana waxa weeye baa sugan kula dhacayaa hadda muuqata. Dalkan qoro uma baahna, dalkan xoog uma baahna, dalkan xisaab u baahan yahay. Waxaan leenahay aqoonta aan ka malaynay, waxaan inku dooranay iyo saan inay ansixinay iyo waxaan inka raadinayno ma halkaas saad uga soo dhalaasheen maamul goboleedyada saad u xallideen. Mid lamid ahaan rabnaa in muxuu ahaa loo xaliyo. Waxaan tabaynaa in ayaga qolo ku hoos jirto rabaa inay dadka shacabka iyo dowladda iska hor keenaan.